بسم الله الرحمن الرحيم ربدا وناسنا خيارتي ده هودا نقل السعوتاي كنسو دوادا وروح الدلكا قديسا يجيجي سومالي ده نقصو قاري وادا نقلات كلا السعوتان حارو تقود اتلفشة كيستار تي في اكولي هاي مقالة ظهر قيسا وركنا واحد يسو كذيري عدو عبد القادر محمد او حسنا قدبادا وركيه قدور كورونا روحا كمدا wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in qarax hoogan uu ka dhacay degmada Waabari ee magaalada Muqdisho kaasi oo loo soo agaasiday baabuur laga soo buuxiyay walha qaraxa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu deeq raashin gaarsiiyay kaamka laan galulay oo degan yihiin dadka ay abaaruhu ay saameeyeen jamciyadda dacwada iyo horumarinta bulshada ee gobolka saaxil ee mujtamaa ayaa waxay isbitaalka dhimirka ee magaalada barbara ku wareejisay deeq isugu jirta dharkii ciidda iyo xoolo nool u diyaargarowga munaasabadda ciidda fidriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada laascaanood wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolkaasi uu ka dilaacay cudurka shibanbiyoodka. Intaas waxaa ahayd qodobadii warka, balse intaynaan u gelin warkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada Qadir Xayisiisa.